waxaa lagu wadaa in magaalada muqdisho maalmaha soo socda uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka si xal looga gaaro caqabado badan oo la tilmaamay in ay ka dhex jiraan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Shirka ayaa warar hordhac ah ee aan helayno ay sheegayaan in uu furmi doono maalinta Isniinta, waxaana madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ay uga wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dhinac, amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, abaaraha iyo qodobo kale. Abaabulka iyo diyaargarowga shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo lagu wado in Muqdisho uu ku dhex maro labada dhinac ayaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowgiisa madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee maamul goboleedyada dalka oo maanta soo gaara magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi ayaa sheegay in shirka uu furmi doono 12ka bishan oo ku beegan maalinta soo socota ee Isniinta 9aad 2022-ka. Waxaan anagoo guddi wasiirro iyo xildhibaano isugu jira halkan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan oo u yimid shirka madasha wadatashiga qaran oo magaalada Muqdisho ka dhici doonta labada maalmood soo socota 12-ka iyo 12-ka. Madaxweynaha runtii waa asaga usoo horreeyey wufuudii madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada si sharaf leh ayaana loo soo dhaweeyey. Madaxweyne soo dhawow, runtii sharaf ay noo tahay maanta inaad aan halkan kugu soo dhaweyno adigoo u yimid bilaabayna madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo ka qaybgalaya shirka wadatashiga qaran ee ka dhacaya biri iyo saa dambe maalmaha soo socda magaalada Muqdisho. Waan rajaynayno dadka Soomaaliyeedna ay aad u dhowrayaan natiijo wax ku ool ah iyo muwaafaqo inuu ku dhammaado. Madaxweyne soo dhawow. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa sheegay in shirka diiradda lagu saari doono caqabadaha dalka ka jira sida dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qaybo ka mid ah gobollada dalka. Dhaqdalkii ugu soo horreeyey iyadoo shir uu ka dhacayo, waxa ugu muhiimsan ee shirkaasi 1-2-3-4 ugu horreynaya tahay arrinta amniga iyo tallaabooyinka maanta reer beledweyne iyo reer cadaadiya ay qaadayaan in deegaanada kalena iyadoo laga bilaabayo aan isku toshi sameyno Al-Shabaab iyo go'aanka laga gaari lahaa iyo sidii loola dagaalami lahaa, iyadoo aanan lahayn hadda uun dadka ay sababulan oo loola qori qaado bale intii wixii la habeeyo dagaalkaasi sidaan ujeedadiisa u gaari lahayn. Saaxiibada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka kulmi doonana waxa ugu muhiimsan waxay tahay marxaladda maanta hadda uu ku jiro sidaan uga gudbi lahayn in la gaaro aan isku tashano. Qof walba hadle wuxuu leeyahay su-aalad iyadoo ay isku tashato. Isku tashigan wuxuu keenaa inaan inagu go'aan gaadhno, inagu wax qabsano, cidii waxnala qabanaysa markaas waxnala qaban kartaa. Marka wasiir, aad baad u mahadsantihiin, shaqo badan baa idiin taal, maantana waa daalaysaan, khayr badanna waan idiin rajaynaya. Shaqadaasna muhiimadda shirkayagu waa inaan isweydiino, dee bal fadhigiina laga kaco. Taagtaag badanna ma jiray waddankan horey loo riyo. Waxaa sidoo kale la filayaa in maanta iyo berito ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho madaxweyneyaasha kale ee dowlad goboleedyada kala ah Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland, iyadoo sidoo kale xusid ay mudantahay in maanta magaalada Muqdisho uu soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Gudlaawe. Ilyas Dawud Xasan, Star TV, Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Abka Dahab Shield si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto application-ka Dahab Shield ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab Shield, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.